عيد وناكسن دقيستيال كنسو دوادة قدبادة وررقة هيريديو كلمية ساكا كودة وقواوين مدحدة وقصر رئيس الدالكا وهمبالي عيدة صنفر ادريقو دهان شعبكا صوماليادة ونفرماجو ومان تبوقن يحرم عيدن وكويا لمقدشو مساجد وقوين مقدشو لغتو كده سلاة عيد دبال دقا وكسعون يمقالة مقدشو خيبك ميدا قبلة دحقو ومان تلغا صومياي shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed oo maanta ku ciidaya duruf kala duwan deegaanada Hirshabeelle oo siyaabo kala duwan loogu dareemayo dabaaldegga ciida Soomaaliland iyo Puntland oo ciida u dabaaldegaya xilli ay isdhaafsadeen maxabiis deegaanada maamulka Jubaland oo ciida laga dareemayo iyo diyaar garowga doorashada iyo maalinta koowaad ee Ciidul Fidr oo si weyn loogu dareemayo dhammaan wadamada Islaamka. Mad kala ku celin. Warbali waran, maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka de, ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa been raad ma leh. Kulmiye ka dhageys. Wayna ka hadaba. Wa subaxnimo. Talaada taariikhdu ay ku beegan tahay afarta bisha lixaad sanadka 2019 warkaas oo dhan saakay waxa aqnaya wariyaha Liban Nuur Hassan maad sanad Cali Ibrahim Abdullah subax wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warkii oo fidsan madaxda ugu sareysa dalka ayaa u hambalyada Ciidul Fidriga waxay u direnaa shacabka Soomaaliyeed iyadoo madaxweyne Farmaajo uu maanta booqanayo xarumo ciidan oo ku yaala Muqdisho warkaasi oo faafasan waxa noola diyaaray wariyaheena Yunis Duran Cali iyadoo maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidul Fidriga ayaa si weyn waxa looga dabaaldegay dunida muslimiinta gaar ahaan dalka Soomaaliya madaxda ugu sareysa dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxii hambalyo u direen dadka muslimiinta ah ku nool dunida daafahiida gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo ugu hambalyeey dhalashada maalinta koowaad ee bisha Shawaal Xasan Cali Qirre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mushtar Sheikh Cabdiraxmaan ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa waxay si wada jir ah shacabka Soomaaliyeed ugu direen hambalyeynta dhalashada maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyada maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga waxaana madaxweynaha Farmaajo ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay midoobaan dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa saaka la sheegay inuu salaad kula tukaday ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya masjidku yaalo wasaaradda gaashaandhigga geesta kale madaxweynaha Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa inuu booqdo xirooyinka ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho si uu farxad ciid u la qaato ciidamada xoogga dalka maad sanad Yunis Duran Cali sidoo kale masaajidda waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn loogu tukaday salaada ciida iyadoona guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta looga dabaaldegayo maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga markaana qayb ka mid ah gobolada dhexe oo maanta aan laga ciideynin sida uu ku soo waramayo wariyaheena Maxamed Cabdiwali Tooxo oo dhusmareeb nooga soo warama shacabka ku nool qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa culimoodiinka deegaanka ku dhaqanaa habeenkii xalay ayaa ku wargeliyeen inay sanad ciidi doonina maanta oo dunida muslimka ay u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga magaalooyinka dhusmareeb caawad waa gureeyay cadaad oo xiraale madaban oo ka kala tirsan gobolada Hiiraana Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa ka mid ah magaalooyinkan maanta laga ciidin deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Galgaduud gaar ahaan Eelbuur Galareer iyo Eeldheer oo ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa laga ciidayaa maanta waxaana ay la mid yihiin gobolada kale ee dalka sida goobaha ay dawladda federaalka gacanta ku hayso maamulada Jubaland Puntland ee Soomaaliland Koonfur Galbeed Hirshabeelle waxay maanta u tahay maalinkii koowaad ee Ciidul Fidriga maahan markii ugu horeysay oo sidaan oo kale laba maalin oo kale ciidan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya sababtoo ah culimoodiinka ku sugan deegaanadani ayaa aaminsan in bisha marka ay arkaan ay afuri doonaan waxana maalinta bari ee fooda inagu soo haysa ayaa u tahay maalinkii koowaad ee Ciidul Fidriga deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya Maxamed Cabdiwali Tooxo idaacadda Kulmiye Dhusmareeb shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta ku ciidaya duruf kala duwan aan ku horeyno gobolada Bay iyo Bakool sida uu ku soo waramayo wariyaha nooga soo warama magaalada Baydhabo Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow
مناسبات دمالين كوواد عيد الفدر ايا ماانتا سيوين لوغا عيدا ياه مغالا دو بايدابو او حارون كوميلغار واه كونفور غالباد بقلال شعبه ايا سالاد عيدا اوغوسو دوغشاد دون تاي غران كوبادا دكتر ايوب استاديام وحانا كلاسو قيب غلاي كسيمها مدحويناها كونفور غالباد عبدالقادر شريف شاقونا ماي امان كاقوبتا لغودو كان يي يقود اهان مغالا دا وحا سيوين واد كي عيدا مادا دولادا سوماليا iyo kuwa Itoobiya ee ka socda Amisom marka laga tago magaalada Baydhabo oo si weyn maanta looga ciidayo waxa kale oo jira deegaanno badan oo ka tirsan Bay iyo Bakool oo iyaguna sida si lamida loogu ciiday balse farqi ama kala duwanaansho aad u weyn ayaa u dhaxeysa magaalooyinkaasi iyo Baydhabo tusaale markan u soo qaadano degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool maanta waa laga ciiday balse waxa ay kaga duwan tahay Baydhabo degmada Waajid waxa ay ku jirtaa Godoon farxaduna waxa ay la wadaagaan dhammaan muslimiinta caalamka inkastoo aanan haysan farxadda caruurtooda ay ku ciidsiin lahaayeen sababtuna degmadaasi ma jiro wax ganacsi oo galaya sida qalabka ay ku ciyaaraan caruurta iyo dharka ay ku ciidaan caruurta gaar ahaan gabdhaha yaryar kuwa lagu ciidsiyo kuwa oo kala leh magacyo kala duwan sida Balqis, Nayruus, Mandeq, Hanan Fashion iyo kuwa kale badan sababtuna ma jiro wax gaadiid ganacsi oo galaya degmadaasi ama ka baxaya sidoo kale ma jiro diyaarada rakaab ah ama ganacsi oo tagaya degmadaasi waa mid keentay in gooni ay ka ahadaan reer Waajid Soomaaliya inteeda kale sidoo kale degmada Tiyaglo oo ay hadda gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa iyaguna laga ciidaya maanta xiriir kala duwan oo aan la sameeyay degmadaasi ayaa waxa ay ii xaqiijiyeen dadka ku nool degmadaasi in aanan ka jirin dabaaldegyo sida u sii weyn oo ku aadan munaasabada Ciidul Fadriga sababtuna waxa ay kugu sheegayaan inay tahay inay dareemayaan xurriyad la'aan. Axmed Cabdul Qadir Yarow, Axmed Sadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo. Deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah deegaanada maanta looga ciidayo duruufaha kala duwan. Waxaa nooga soo waramaya wariyaheena Axmed Abuukar Sabriye. Guud ahaan degmooyinka Afgooye, Markacadey, Baraawe, Qoryooley, Sablaale, Kurtunwaarey iyo Awdheegle oo ay gacan ku hayntoodii kala maamulaan Al-Shabaab iyo ciidanka dawladda kana tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si isku mid ah maanta loogu ciidayaa maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga. Kadib soddon maalmood oo aan ka soo faa'iideysanay qeyrka bishii barakeysneed ee Ramadaan, ayaa maanta waxaa salaada ciidda lagu wada tukaday masaajidada iyo barxadaha waaweyn ee ku yaalla Afgooye iyo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolkan. Waxaana dadku ay isugu marxabeynayaan maalintan qiimaha badan, farxaddeedana ay u wada siman yihiin caruur iyo ciroole. Qof waliba oo aad xitaa si joogto ah isku arki jirteen ayay maalintan xamaasad gooni ah qaadaa. Waxaana la wada noqonayaa dadaan in muddo ah is arag oo kale, islamarkaana si qalbi furnaan ay ku dheehan tahay laabta la isku wada geliyo. Dhallinyarada ku nool Afgooye waxa ay intoodii badan dalxiis u wada aadaan magaalada Muqdisho oo Afgooye u jirta 30 kiiloomitir oo keliya. Qaar ayaa u wada aada Muqdisho farxadda ciidda in ay la soo qaataan ehelkooda ama asxaabtooda, halka qaar kalena ay dalxiis ahaan u aadaan goobaha loo dalxiista u ah Muqdisho. Magaalada Muqdisho aan rabaa saaxiib saaki in aan damaashaad aan la soo damaashaado. Maanta ay tahay maalinta koowaad ee ciidda in aan asxaabteeda qaraawadeeda aan la soo damaashaado. Haa, libiskayga aad ugu jeedaa in aan dalxiis aan u socdo, marka si aan qaraabadeyda, asxaabteyda, meelaha kaleenta iyo meelahaasi kala badda iyo meelahaas inaan ku soo dalxiis aan jeclahay. Marka isla maanta miyaad soo laabanaysaa mise waxaad jeceshahay saddexda maalmood ee ciidda inaad halkaa ku soo dhameyso? Saddexda maalin inaan halkaas aan ku soo dhameysto anigoo degan nadiif ah, farxaddeyda aan soo dhameysto kadib inaan imaado aan jeclahay. Marka laga hadlayo farxadda ciidda, shacabka ku nool deegaanada ay Al-Shabaab ka maamulaan gobolka waa ay la siman yihiin kuwa kale ee ku nool deegaanada ay ka arimiso dawladda ee isla gobolkan ka tirsan, balse farqiga u dhexeeya ayaa ah inaysan Al-Shabaab shacabka ku hoos nool u ogoleyn in ay ka soo dalxiis tagaan deegaanadaasi. Qofka ay la hadli doono waxa uu ka mid yahay dadka ku nool degmada Kurtunwaarey oo ka mid ah degmooyinka ay Al-Shabaab kaga arimiso Shabeellaha Hoose. Codsi ah in aanan magaciisa adeegsan ayuu ii soo bandhigtay, waxaase uu ii ogolaaday inaan wareysan karo. Waxa aan la ogoleyn marka hore qofka inuu dalxiis u soo aado magaalooyinka
muqdisho oo kale ayaa mamnuuc ka ah sidoo kale waxa mamnuuc ka ah dharka ay qaataan ragga iyo dumarka oo ay jecel yihiin inay ku labisaan dharka cusub oo sanadkan soo baxay oo kale qofkii lagu arko waxay ku sameeyaan dharka inay ku qaadaan ay guwaan waa gartay keliya ma waxaa mamnuuc ah in dalxiis loo soo aado magaalada muqdisho mise al-shabaab waxa ay gebi ahaanba mamnuucday in meelaha ay iyagu xukumaan shacabka ku hoos nool in ay gebi ahaanba dalxiis soo aadaan waxay mamnuuc ka tahay magaalooyinka ay maamulaan maamulka dowladda iyo waxay kaliya maamulka dowladda meesha ay maamusha ayaa laga mamnuucay inta lagu gudi jiro maalmaha farxadda ee ciidaha waxaa camiran inta badan beeraha afgooye oo ay u soo dalxiis tagaan dadyo waad u badan oo ka kala yimaada degmooyinka muqdisho iyo deegaanada dhaca duleedka afgooye ee dhinaca muqdisho walaal baan dhawahay magacaygana waa safiyo maxamuud xasan waxaana ka iman deegaanka ceelasha biyaha ceelasha ugu soo damaashaad tagtay maanta si wacan ha si wacan marka afgooye ma markaagii ugu horeysay baa oo aad ciid u soo dalxiis tagtay maqal waa maqla jiri laakiin waa markii ugu horeysay aan soo damaashaa annaguna ciidnaye idinkuna ciid mubaarak ayaan dhegaystayaal idinka soo leeyahay afgooye markaana Hirshabeelle deegaanada uu ka arimayo maamulka Hirshabeelle ayaa maanta siyaabo kala duwan looga dareemayaa dabaaldegga ciidula federiga iyadoo kumanaan shacab ah ay ku tukadeen fagaaraha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sida uu ku soo waramayo wariyaheena Cismaan Aadan Cariis saakay ayaa si isku mid ah waxaa looga maqlayay masaajidda ku yaala magaalada Beledweyne takbiirta astaanta waa salaada ciidul federiga boqolaal dadweyne ayaa saaga isugu soo baxay masaajidda ku yaala bartamaha magaalada Beledweyne sida masaajidka Al-Nuur, masaajidka Barda iyo masaajidka kale ee ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Amaagar Yuusuf Dabageed ayaa ugu baaqay shacabka reer Hiiraan inay isugu soo baxaan fagaaraha xarunta gobolka isagoo sheegay in markaasi loo baahan yahay in la iscafiyo isagana gaar ahaan ugu dalbaday shacabka reer Hiiraan inay cafiyaan. Waa idin duceynaynaa Ilaahay in jiriya xasanaadintiinni soonta Allah adiga siiyo. kamida bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo la dhaqaaday maqalbaayaha warbaahinta kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne ee dhankooda dareenkooda cabiray sidoo kale waxaa maanta si isku mid ah loogu tukaday magaalada Jawaar xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Shabeelle ayaa boqolaal dadweynaha waxay salaada ciidul fidriga kula tukadeen dadweynaha reer Jawaar
waxayna ugu hambalyeen munaasabadda ciidul fidriga caruur fara badan ee ku dhaqan caafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyn caruurta gobolka Hiiraan ayaa saakada lagu arkayay wadooyinka waaweyn kuwa oo sita agabka caruurta ay ugu qayb qaataan munaasabadda ciidul fidriga dadka waaweyn ayaa isugu marcabeynayay kulli caam waantu bakhayr oo macnaheedu uu yahay sanadka kiisa kale ku gaara bashbash iyo baraare ismaan aadan carays warbaahinta kulmiye Beledweyn maad sanad cismaan markaan aan eegno sida looga ciiday guud ahaan baa gobolka mudug waxa halkaas nooga soo waramay wariyaha Liban Cajiib Haaji iyadoo maanta ay tahay maalintii koowaad ee ciidul fidriga isla markaana si weyn lagu ciiday gudaha dalka Soomaaliya ayaa haddana gaalkacay waxay ka mid tahay meelaha saaki laga ciiday inkastoo wali dadka qaar ay wali ay sooman yihiin degmooyinka Hobyo Jiriiban Goldogob iyo Xarareer oo ka tirsan gobolka mudug ayaa lagu soo waramayaa in maanta si weyn lagu ciiday isla markaana shacabka halkaasii ku nool ay isugu soo baxeen fagaariyaal lagu talagalay in lagu tukado labada rakacadood ee sunnada shacabka reer Gaalkacyo ayaa saaki isugu hambalyeenayay munaasabada ciida waxaana masaajidda laga maqliyay takbiirta salaada Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illa Allah Allahu Akbar Allahu Akbar walillahi alhamd qaar ka mid ah shacabka reer Gaalkacyo oo aan mikrofoonka raadiyaha kulmiye la dhex qaaday ayaa ka waramay dareenkooda ku aadan maalinta ciidul fidriga waad aad iyo aad baan kullu aam wa antum bil ghayr wa ku faraxsanahay ciidan in hambalyo dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta joogtaan waan ciidi ugu horeysay isku raacay wa maasintii salaam aleekum waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Gaalkacyo ku ciidaayo oo familkayga heladeeda aan la ciidaayo ciid muraa ciid mubaarak kullu aam wa antum bil ghayr Soomaaliya idin waxaan leeyahay Ilaahay inaan ciidan ciidada kala bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo dalkii oo nabada salaam aleekum مبارك كل عام وانتم بخير دمان شعوب الصوماليه وحاليها عيد ان وناغسن مدام مغالده قلكعيمانت اكو يدينا وحالينهي مسلمين تو ملك استا ايجوغان عيد مبارك كل عام وانتم بخير دمان وحا حقن سلاميا امده سو ان كاستو مانتا قلكعي لغا عيداي حدنا وحا جيرو دد ولي سومن كو اسو شيغاي اني بوخنيان صدنكا وحان ارينتان ايسن اهن ماركي غو هريس رير قلكعيو اي كو كلا ارق دونادان عيدا balsa arintan ayaa caadi ka noqotay magaalada Liban Cajiib Haaji raad uu kulmiye galka waxaan wali ku guda jirnaa bartamaha Soomaaliya sida uu ku soo waramayo wariyaha Sharmaarke Maxamed Maxmuud magaalada Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta habar aan laga ciidin barna laga soo man yahay xil maanta si weyn looga ciidayo munaasabada ciidul fidriga dunida muslimka gaar ahaan dhulka Soomaalida ayaa sidaa oo kale waxa si weyn looga ciidayo magaalada Cadaado takbiirta ciida ayaa subaxdii hore si weyn looga maqliyay masaajidda ku yaala magaalada Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illa Allahu Allahu Akbar Allahu Akbar Rag dumar iyo caruur soo xirtay dhar aad u qurux badan ayaa lagu arkay wadooyinka magaalada kuwaas oo isugu hambalyeenaya munaasabada ciida madax ka tirsan maamulka galmudug garabka Cadaado iyo maamulka degmada ayaa labada rag ee salaada ciida shacabka kula tukaday barxadda masjidka tabliiqa inkastoo maanta ay ciidayaan qaar ka mid ah shacabka Cadaado haddana waxaa jira dad iyagu sooman labada masjid ee ugu weyn Cadaado ayaa maanta laga ciideen waxaana sidoo kale sidoo kale maanta aan laga ciideen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo ay gacanta ku hayaan maamulka galmudug garabka Dhuusamareeb waa sanadkii labaad oo shacabka reer galmudug ay ciidayaan iyadoo jiro qilaab kala qaybiyey madaxda galmudug kuwaas oo fariisay ka kala ligtay Cadaado iyo Dhuusamareeb waxaana shacabka wajiyadooda laga dheehan karaa sida ay ugu xun yihiin qilaabka aan dhamaadka lahayn ee wali ka dhex jira madaxda galmudug si kastaba munaasabada ciidda ee sanadka ayaa ku soo beegmaysa xilli inta badan deegaanada galmudug uu ka daayay roobka guga waxaana inta badan dadka reer Cadaado ay maanta u dirxiisteen tuulooyinka iyo dhulka miyiga ee ku dhow magaalada waxaana qiimo koror uu ku yimid qarashka lagu raaci jiray gaadiidka dadweynaha Sharmaarke Maxamed Maxamuud Radio Kulmiye magaalada Cadaado
haddii aan u soo laabanno koonfurta Soomaaliyana deegaanada maamulka Jubbaland ayaa maanta si weyn looga dareemayaa maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga ayadoo deegaanadaasi ay ku soo wajahan tahay doorashada maamulkaasi waxa magaalada Kismaayo warkan inooga soo diray wariyaha Maxamed Qaasin Cali Waxar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا iyadoo maanta lagu dagaalay maalinta koobaad ee farxadda Ciidul Fidriga oo ay si weyn u dabaaldegayaan guud ahaan baadoonida muslimka ayaa si lama midaas sidaasi waxa gobolada degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland ka soconayo dabaaldegyo waaweyn oo ku aadan maalinta koobaad ee farxadda Ciidul Fidriga kaas oo iminka ka soconayo gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose oo gacanta ku hayo maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe oo ay maamulaan ururka Al-Shabaab munaasabada Ciidul Fidriga ee sanadkan ayaa mooday inay ku soo beegantay arrin si weyn ay u hadal hayaan guud ahaan ba ummada Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka iyo madaxda reer Jubbaland taasi oo ah arrimaha ku aadan dhinaca doorashooyinka madaxweynaha iyo sidoo kale tan baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland kuwaasi oo lagu wada inay dhacaan bilowga bisha 7-aad ilaa iyo bartamaha bisha 8-aad ee sanadkan sidoo kale dabaaldegyada ciidan ayaa ku soo beegmaya xilli degmooyinka iyo deegaanka ka tirsan gobolka Gedo iyo qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland ay ka jiraan abaaro xoogan oo saameyn ku yeeshay shacabka iyo duuyada deegaanadaasi madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shacabka magaalada Kismaayo kula tukaday salaada Ciidul Fidriga dhowr goobood oo ku yaala magaalada Kismaayo oo ay ka mid tahay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland oo ku taala bartamaha magaalada waxaana ay munaasabadan ku soo aadeysaa xilli deegaanada Jubbaland laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaar garowga hawlgalka ka bilowda deegaanada Jubbaland gaar ahaan dhulka ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland kuwaasi oo ay aminka maamulaan ururka Al-Shabaab waxana dhaqdhaqaaqyadaasi wada ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan deegaanada Jubbaland Maxamed Qaasim Cali Waxar idaacadda kulmiye magaalada Kismaayo deegaanada ay ka arimiyaan Soomaaliland iyo Puntland ayaa maanta looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga ayadoo shalay labadaas maamul ay isdhaafsadeen maxaabiis sidoo kale dhawaanahan deegaanada maamulka Puntland ay ka daayeen roobab mahiigaan ah warkani waxa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaha Diyaas Cabdi Cali munaasabada Ciidul Fidriga ayaa maanta si weyn looga ciday dhammaan deegaanada Soomaaliland iyadoo sanadkan ay sanadadii hore kaga duwan tahay roobab dadku ay ku qabowsadeen xilli ay ka jireen abaaro baahsan dhammaan deegaanada Soomaaliland oo dadka qaar loo sameeyay biyo dhaamin madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa salaada ciidda kula tukaday dadka ku nool magaalada Hargeysa masjid jaamaca guud ee magaalada Hargeysa kaasi oo dadka ugu baaqay in nabadda ay ilaaliyaan isla markaana ay isticmaalaan si ay buu sheegay madaxweyne Muuse Biixi ay horumar u gaaraan munaasabada Ciidul Fidriga ee sanadkan Soomaaliland waxa ay sanadihii kore kaga duwan tahay iyadoo markii ugu horeysay ciidamo ay isdhaafsadeen kuwa Soomaaliland ee militariga iyo sidoo kale kuwa militariga ee Puntland ciidamadaasi oo 14 maxbuus oo ka tirsan Puntland shalay laga dhoofiyay magaalada Hargeysa isla markaana 3 ka mid ah kuwa Soomaaliland la keenay Hargeysa madaxweynaha Soomaaliland ayaa sanadkan sidoo kale waxa uu caafi soo fidiyay 512 maxbuus oo ku jiray deegaanada Soomaaliland xabsiyada ku yaala kuwaas oo dambiyo fudud ku jiray madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabka ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada isla markaana Soomaaliland dhinac looga soo wada jeesto sidii horumar loo gaarsiin lahaa sanadkan Soomaaliland waxaa laga ciidayaa ciidii labaad ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka hayo iyadoo dadkuna aad ciidaasi wada hayaan Ilyaas Cabdi Cali Radio Kulmiye Hargeysa Maadsanad Ilyaas wararkii gudaha ayaa noo dhamaaday dhageystayaal markana haddii aan eegno wadamada caalamka sida looga ciiday guud ahaan wadamada caalamka maanta waa laga ciiday sidoo kale gabi ahaan wadamada Islaamka ayaa laga ciiday
iyadoo wadamada kale ee aan islaamka ahayn ay markaas saameyn ku yeelatay dadyowga ku nool. Warkii Saakay waa naga intaa dhageystayaal, ciid wanaagsan.